Oasis, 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 Unique Healing Abroad. شركتها هدوين كدبيعي جاي فورمولتين وحيكوها يسا هدوين كالدوان وصم يسان دمان عد الرضا يعني ذها كدعا شركة بن آدم كا دوين كشركة دوكوها يسو حكمي دا دوين كجاستر دا بباصير تا انفكشن كا دوين وحتر بوحدة أوله عد الرضا مقاركا عد الرضا اللفها يسكوسي دا وحاكولو الشركة دوكوها يسا دوين او ناكسن بروين كيفيحها نعيد كالدوان اي كنسل كا دوين كو ناكسن قنشن رضا يدوين وحتر وين أوله سيحيد هرمون دا المقادستا يو كارتاقا المسود لينكا وقفكا سيساحدا أوقاتا دوينكا شركة دا فورمولتين يتولوينكا الله سعرسي مسول له أراعا إلا هين لكا شدا وحاهو بالا إنانو هلينين دوينكا وحتر بغن عدر كيسا هانو مقعيبو هيا منا حسن إنان عندالي ووبح أحمد لإرا إن بضن بانسو تعالي تدبصنا هيا دخترادة إتوبيا هيا دخترادة سومالا دمان تود عن وضن مراي markii aan wada maray dhibaatooyin badan ba qaar igala soo darsay qaar dheecaanada ay doonayeen in la dajiyo korbi uu kacay dawooyin kor ku ciisay iyo dajir u baahan wallahi alxamdulillaah aakhirkii waxa soo daalay markaa anigoo yaaban ayaaban deedna tor abdirsaaq ismaan gaboobe ayuu ilaahay ugu soo dhiibay oo si wanaagsan ilaahay dawayiga siiyay dawadii waxay qaadatay 3 jeer inantii way bogsatay waa caafimaad dadka waxaan kula talinayaa dawooyinka khaldan qaadanaya ee xalno badan fahayaan inay iska bedelaan doktor Cabdirasaaq Ismaan Gabaay u tagaan oo ay qaataan dhir dabiici ah waxaan u mahadcelinayaa doktor Cabdirasaaq Ismaan Gaboobe ee aan u mahadcelinayaa Ilaahay abuuray aniga isaga waxaan xiis Yusuf Aadan waxaan ahay hooyo xanuunsatay madaxa laga qabtay sawirka markaan saaray fiix baa laygu sheegay doktor ha badan ayaan la kulmay doktoradii dawaysiyeen dawadu waxa weeye ka tir waayeen suuliga walay garab galayay ama wabalay qaadayay qaratanka waxaan la kulmay doktor Cabdirasaaq Ismaan Gaboobe dawaysiyay 3 bilood ah 3 bilood oo ka soo laacay caafimaad 15 cisho markaan cunay ayaan caafimaad dareemay insha Allah waan kacay suuligaan galay waan ka soo reeyay toddobaad kasta ama 4 cisho kasta markaan cuno dawada caafimaad baan dareemayay fududaan baan dareemayay iminka 9 bilood baan qaatay qaratankii oo min 3 ah caafimaad badan baan dareemayaa waan socdaa waan suuqana lugeeyaa maxay tahay markii hore dad yaaba qaar waxba ugu la tariyay tukrigaa dhulka inaan kaba fiicnay maasha Allah aad iyo aad baan wanaagsanay sagana khayr iyo xasanaad baan ugu rajaynayaa waxay waa Fadma Ahmed Jaamac waan xanuunsanaa xanuun fara badanna waan qabay oo bar ah oo madaxa oo majale oo igu dhambe waan qabay dhakhaatiir fara badanna waan maray bul badanna waan maray daawadii aan qaatana lahay waxay ahayd ma taray doktor Cabdirasaaq Ismaan Gaboobe baanu imi daawo i siiyey talooyin badanna waa i siiyey ilaahay wuu caafimaadiyey isagana ajar ilaahay ka abaalmariyo khayr badan ha siiyo magacaygu waxa weeye Aasiix Xuseen Ducaale waxaan qabay xanuun in badan dhowr sano 4 sano 5 sano meelahaas waxaan ka cabanayay adi maxanuun baan ka cabanayay waxaan ka cabanayay kali xanuun baan ka cabanayay waxaan ka cabanayay daal fara badan baan ka cabanayay alxamdulillaah rabbil caalamiin inkii intii midna malihi ma socon jiray dukaanka waxba kama soo qabsanayn dhakhaatiir kasta waan la kulmay dhakhtar kasta waan u tagay wax caafimaad aan maxay haytay aan haytay ka helay ma jirto mid walba waan qaatay dawooyinkiisii haddana halkii uu xanuunku joogay waxaan u imi doktor Cabdirasaaq Ismaan Gaboobe masha Allah fiisi dawooyin 3 bilood la cunayo talooyinkii iyo dawooyinkii sidoo ay siiyayaan u qaatay masha Allah bil intaana joognaya isbeddel weyn dareemay alxamdulillaah iminkana aad iyo aad iyo aad baan u fiicanahay iminka halkan doonaan tagaya suuqan tagaya waan ka soo socanay hadan doon ugu lugayn karaya baska intii aan saaranahay maan xidnaan jirin ka jirin xitaa kaba way saari jiray kaba aga hadduu handig jiray agu barar bay simin jiray masha Allah iminka intii midna ma lihi doktor Cabdirasaaq Ismaan Gaboobe ilaahay cimridiisa iyo caafimaad intaba ilaahay ha siiyo doktor Cabdirasaaq Ismaan Gaboobe wuxuu fadhiistaa gelinka dambe ee maalmaha axada saalisada iyo khamiista hadaba hadaan ku tilmaamo xarunta Unique Healing Abroad waxay ku taalaa wadada yar ee isku xidha Calajirda Hotel iyo xarunta dambiska ciidanka Soomaaliland ama kala soo xidhid telefoonada shaashada kaaga muuqda Unique Healing Abroad